danjiraha cusub ee dalka Soomaaliya wakiilka uga noqon doona dalka Nigeria Ambassador Jamaal Maxamed Barrow ayaa waraaqaha aqoonsiga waxa uu u gudbiyay madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari iyadoo halkaas si diiran loogu soo dhaweeyay danjiraha lagana sheekaystay xiriirka u dhaxeeya ee soo jireenka ah Nigeria iyo dalka Soomaaliya wariyahaana Cabdikariin Mursal ayaa warbixintan inoo soo diray مناسبات كدعدي مغالا دا أبوجا إيا حرونتا دالكا نانجيريا إيا مدحوينها ودنكا سي محمود بوهاري وحاو ورقادها قونسيغا سفير نمو كقدومي كان أقبالي دنجيرها عصب إيا سوماليا دكتور جمال محمد برو دنجيرها سوماليا إيا مدحوينها نانجيريا لووذاقي فرين إيسالان أوغسي دي مدحوينها سوماليا محمد عبدالله فرماجو إيا شعبكا سوماليا danjiraha Soomaaliya ee Nigeria ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono cusboonaysiinta iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Nigeria ee ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi xoogan ee dhaxmara labada dal dib u hawlgelinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Nigeria ayaa qayb ka noqonaysa dadaalada Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirkeeda arrimaha dibadda ee la leedahay caalamka. Danjiraha Soomaaliya ee u dirtay dalka Nigeria ayaa waxaa hor yaalla hawlo adag oo ay ka mid yihiin soo noolaynta xiriirka labada dal. Nigeria ayaa ka mid ah dalalka ugu tunka weyn ee dhanka dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. وحنا سوماليا ايلا لهيد حرير تاريخي اه بلس وحي كدن بيي بربركي دولد دي دحاء سوماليا ما يسن موقن علاقات رسمي اه اي دحمر لبدا دل اي نانجيريا اي سوماليا دنجرها عصب اي سوماليا او درتي دلك نانجيريا دكتور جمال محمد برو ايا هوري وحا وصو نغضي وزير كوحيغين كاريمها ديبادا اي سوماليا كدبن وحا لوصو دري او مدى افر سنة وكسو شقيي سفارد دا سوماليا اي دلك كوفر افريكا عبدالكريم مرسل تلفزيون كعالمي كا يونيفرسال مقالة كيب تاون